madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiir dalalka Soomaaliland Soomaaliya iyo Kenya u qaabilsan dalka Finland. Kulankan madaxweynuhu la qaatay safiirka ayaa lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii ay dowladda Finland Soomaaliland u caawin lahayd horumarinta waxbarashada iyo iskaashiga dhinaca maalgashiga. Madaxweynuhu waxa uu ku hambeeliyay dowladda Finland mashruuca 18-aad ee ay dowladda Finland kala shaqeyso wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu safiirka ku bogaadiyay booqashadan uu ku yimid dalka. Waxa madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seylici iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Cabdi Jabaar Maxamed Xuseen wararka telefishinka Arial Hargeysa.